waxaan halkan isugu yimid waxa weeye qandaraaskii ciidamada raashinkooda iyo waxa la xiriira in maanta la furo. Waxay tani ka turjumaysaa waxa weeye habka daahfurnaanta ee runtii dalkan ku tallaabsaday adduunyadii kaleba halkan inagala socota. Sistamkii loogu talagalay ee shuruucdeen ahayd ayaynu hirgelinaynaa, dhexalgelinaynaa. Marka waxaynu isugu nimi inaynu isla wada ogaani ayadoo daah furan dadka uu DG-gu inoo sheegay, director-ku inoo sheegay, agaasimu inoo sheegay ee soo dalbaday ee Soomaaliyeed inay sarxadda u siman tahay in la wada ogaado ayaynu halkan isugu nimi. Wasiiradu nala ogaadaan, mas-uulka ka ah qeybaha kala duwan ee ciidamada qeybaha kala duwan nala ogaadaan, dadka Soomaaliyeed halkan inagala ogaado. Ciidanka waa cududda aan haysano, waa xoogga aan haysano, waa garabka aan haysano. Waxa weeye waa ayagaa ugu mudan in la daryeelo, ayagaa ugu mudan. Heer walbo yihiin ciidamada, heer walbo yihiin ciidamada, qalabka sida nooc kasto yihiin, ayagaa ugu mudan in la daryeelo, ayagaa ugu mudan in wax tayaysan la siiyo, ayagaa ugu mudan dhaqaalaha badan in lagu bixiyo, karaamada iyo sharafta ugu badan ayagaa iska leh. Maadaama qandaraasihii la furahayo maanta kambaniyaashii soo tartamay, waxaan u rajaynayaa kambaniga ugu wanaagsan, ugu wadanisan, uguni wanaagsan oo in ciidamada qalabka sida garab istaaga rabo kambanigaasaan ilaahay ka barinayna horta inuu ku guuleeyo. Qarannimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, annaga ka wasiir ahaan iyo dhammaan inta dowladda ah, sida aan u soo bandhignay oo aan liis u soo saarnay, ayay nooga tahay in qofkun xaqiisa ku helo oo wax meel mugdi ah la gashtay oo meel mugdi ah lagula dhuuntay aysan u noqonin. Waa bogaadinayaa bahda wasaaradda maaliyadda oo waqti badan gelisay hawshan. Waa dib u habaynta iyo dib u qaabaynta ciidanka oo raashinkoodii aynu hadda maanta halkan u fadhina sida aynu isdhexgelin iyo mudnaan u siin lahayn, iyo wasaaradda maaliyadda oo wasiirada iyo howlwadeennada runtii iyaguna shaqo aad iyo aada muhiima u qabteen oo ahayd iyadana daahfurnaanta dhaqaalaha dalka iyo siduu u baxo. Marka mashruucanu labadii dhinacba, ciidankii iyo maaliyaddii, oo aan xoog badan gelinay afartii sano ugu dambeysay labadiiba waa kulansaday.